magacaygu waa Cabdiqaadir Mukhtaar waxaan ka mid ahay shacabka ku nool magaalada la dhaho Daafuur ku magac dheer Birta waxay ka tirsan tahay Daafuur Wajeer ay ka tirsan tahay khaasatan Wajeer Sood Banaani Waad baan ku yaalnaa waxaan dhex deganahay wadadan la dhaho Khaliif Buunde dadkaana aqaanin anagu meesha saan deganahay Daafuur la dhahaa naanesna waxaa loo yaqaanaa birta loo yaqaanaa waxaan ka cawanaynaa cawashooyin badan baan ka cawanaynaa oo ay ugu horeyso biyo la'aan ceel ma haysano ceelkeenni waxaan u malaynayaa waxay aasaasan tahay Daafuur 15 sano qariib ugu yaraan 15 sano aasaasan tahay hal ceel aan haysanaa hal matoor ah matoorkaas aad buu u rafaadsan yahay 15 sano matoorkaas aan noo shaqeynahay UN baan siisay matoorkaas solar ma haysano water tank ma haysano muxuu ahaa reserve bi meesha lagu reserve garayn lahaa ma haysano oo tankigeena aad buu u yar yahay waxa waaye 50 meter cubic way waa 50 mitir oo saddex jibaaran macnaha waxaan la dhisay 2018 kii la dhisay asliftigiisa waa duq biyo ahaan wuu yar yahay xaafada aad bay u weyn tahay ma deeqdo biyahaas ma deeqaan matoorka dhibaato badan aan ka qabnaa maxaa noo sii dheer isbitaal ma haysana wax isbitaal oo haysana ma haysana mid dowladeed ma haysana mid private ma haysana isbitaal aan nahay maamadii dhasho meeshaan ku dhasho dhiig la'aan ay maartay ku rafaadsan tahay xabad baan dhool meel laga soo gadanayo ama meel uu yaalo ma laha dhibaatooyinkaas aan haysanaa waxaa kale iskuul ma haysano iskuul hal galaas ah oo World Bank ay noo dhistay yaan haysanaa waa galaaska afarta sabuurad leh hal dhaha afar meel loo kala jeestaa qaybna intay wax ku dhigan caruurtii qaarna intay u jeesanayeen qaarna intay u jeesanayeen qaarna intay u jeesanayeen hal galaas galaas kale oo anaga aan ku darsanay ayaa jira oo dhis ah tabarteena aan aruurinay marka galaas ma haysana fence mala iskuulku waa aragtin maasha hadda aan ka soo hadlayna iskuulku waa macallimiin laba bis haysana laba macallin yaa haysana macallin kale ma haysano marka dhibaatooyinkeena aad bay u badan yihiin dhibaatooyinkeena aad bay u badan yihiin isbitaal ma haysano iskuulka waa sidaas biyo soola ma haysano water tank waa nagu xun yahay warash dararkeena way xun yihiin dhibaatooyin fara badan haysana dhibaatooyinkaas aan ka cawanahayna marka hadda ka hor waan kaftamaynaa wiil baa hooyadiis la furay wiilka hooyadiis markii la furay aabihiis islaanka lagu guursaday islaanta kale markuu guursaday wiilka islaanta kale u darnayd marka wiilkii uu hadlo wuxuu dhahay aabo waxaa ii dhahdaa eedaday ama hooyaday waxaa u dhahdaa weelka u buuxiyo wiilka weelka u buuxiyo wiilka intaa ii dhahay aabo wax aanna waxba ka dhibaynin anigana wax ii taraayo waayo dhahay marka anaga waxaan haysanaa MB Maxamed Aadan Cabdow qeyr Allah siiyo waa nin dadaal badan nin fiican waaye marka waxaan ka rabnaa war wiilka weelka u buuxiyo inuu dhaha dawladdii asaga asaan noo dhaxeeya dawladda anaga hadalkeena ma gaarayo asaga national government uu ka mid yahay dawladda warka inuu noo gaarsiiyo uuna arko uu noo imaado mar uu kuuri raadinayo uu noo imaaday uu noo imaaday uu nala fariistay uuna arkay baahideena uu garanayo dhulka aad u yaqaanaa marka haddana hadii uu noo imaan karo gacmo geel jira waxa la leeyahay hoos loo dhaqaa anaga ma rabna wixii dhibaatadeena ee weyn in aan media ka sheegno waa laga fiican yahay waxaas iyo wax ka daranaan haystaan marka in Maxamed Cabdow noo imaadaan jecelnahay oo aan wada fariisano arinteena aan ka wada hadalno dawladda cabashadeena uu gudbiyo yaa u baahanahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ayaga waa Hiire Axmed Gaarane waxaan leeyahay national government waxba kama hayno national government waxaan u maleyn cadow saddex sano waa u dhamaatay hadda maalinka doorashada meeshan u marayn baa noogu dambeysay markuu ka soo baxa habaas weynihii dhulkaas sabool iyo maraa ilaa biimadow sarif dhulkan buu isku laabaa lama soo gaara waxayba nala noqoto oo shaki naga galayba inaanan countin Wajeer Sood aana ka mid ahayn waxaan kaloon raacinahayaa ward Banaani bay ka tirsan tahay u maleyn birta dheer Daafuur location 5 milyan ee Banaani ward loogu talagalay 5 shilin kama haynaan u maleyn waxaa la yiraahaa Cabdow Cabdiraxmaan Maxamuud waxaan
دولد إمبيغا وحان كعطسانا يا شن إتبان سانا أنت فدنا شن إتبان كهذا وحان بادي أغسو قوري أنا وحبرت علمها أي وحبرشا وحبرشا كما هاشت اسقول هل قل ها إيدس حوالهن وإغل لا يعمان علمهن وحما إيما برهن دولد وحي إيغا ساحتي أنا حيران ربها أقول كذا سببتا إيغا ساحتي أو حبيبي يقول قوي. إن بي قاي ما وحن كعسنا وحي قلت تركر. نك لو بحنا وأنا وأبادي دور الشهر له دائما نك لو بحنا وأنا. أنا وحس وصوت تركر الدولة صوت. هو وح برشة نقطة عال نقطة. إن ده أنا اللي قبل سنة أو اللي أحتر اللي يقول ترى. هل كان عيالك او بنتي او شن شن تبان كاسيتي انجن كذا مالي يا بي انه حيد وابا نقرب قبتي غير الله سي الا دولد حق هذا كلا انا وابا عيالك ساكت كذا مالي دولد هدي او حق اكثر هنا عيالك بيام ودمان هنا هان ما هيسن بيام ما هيسن عيالك ودقوب ودمان هان مقعيق ومحمد دقوب حسين waxaan deganahay magaaladan dadka degan aan kamid ahay ee asaaska magaaladana waxa weeyaan 2010 kii baa la degay 15 sano ay degantahay ay jirtaa hadda ee waxaan u maleynayaa inaan dib u harnay marka loo fiiriyo locationada kale iyo meelaha kale inaan aad dib uga dhacnay ee magaalada hal ceel baa ka qodan oo weli baa daciif iska ah oo UNICR ay noo keentay ee maxaa la dhahay school waxaan noo dhisan hal galaas oo World Bank ay noo dhistay ee xaggii county-ga wajiga waxaan ka hayna horta malaha sida anaga oo wax xisaabsaneen baa wax aan ka hayna malaha devolution-ka intuu bilaawday 15 sano hadda loo socdo waxaan ka hayna wajiga county ma jiraan ECD bay noo dhisin BA ayna siinin isbitaal baan haynin oo ay noo dhisin wax countiga naga soo gaaray oon hadda aan sheegi karna hawa yaraatee ma leh marka waxaa kaloon aan u direynaa baaq ee MB-ga laga doortay wajiga south mashimo maxamed cadow waxaan u maleynayaa MB-ga wuxuu maamulayaa CDF asaga soo martaa CDF na xuquuq baan ku leenahay dadka wajiga south ku nool baan ka midnahay inaan xuquuqdaanada aan ka helna ayaan rabnaa iskuulaha laga dhisaa CDF lagu hormariyaa iskuulada ilmaha baasare looga bixiyaa oo school fees looga bixiyaa kuwa jaamacada dhigtaan iyo kuwa secondary dhigtaan waxaas dhan anaga wax naga soo gaara ma hayna ilmaha anaga secondary soo dhameeyeen waa iska joogaan ayagu jaamacad laane ee kuwii iskuulkii secondary dhiganayeenna dadku maala xarbiya oo dadkan dabcaanka oo meeshan degan maala xarbiya oo secondary ga ka bixiya marka waxaan leenahay maxamed cadow ee 5 sano iska dhamaan doontaa kulay dib noo soo fiiri nin doorasho waxa tahay ka raj qaba hadana bal magaaladii ee darfuul birta dheer ee dib u soo jalla waxa hor oo ka gaabaysa bal inaad hadda aad buuxis isku day ee magaaladii waa isbitaal aan maamoyinka waxa loo la cararaa dhigax liikam markay fooshaan intaas oo maamul ayagoo lala si caray ama kareeta saaran dhaxda ku dhashay oo ku rafaaday markuu fatahaad iyo roob imaadaan waa kala xirana maamooyin badan halka intay ku dhaleen qaarkood gabdho yar isku go'een waxyaaro fara badan oo dhiib aan naga soo gaaray dhanka isbitaalka idan magacayga axmed xaaji cali ayaa liiraa meeshan waxaan u maleynay 15 sano deganeen meeshan maalinkaas soo degnay yaa UN noo keentay matoorkaas hadda dhamaaday oo eberke maalinka ay maanta inta ka dhexaysa wax aan dowladda kenya ku haysana male dhibaatadan haysata waa biyo iyo isbitaal iyo isguul isguulkiiba hadda saan un baryayn u baryaa hay-ad hadda wax yar qolka qol ay noo dhistay aniga dowladda kenya wax ku haysana male maalin ala gelin meeshan ibi aan ka dooranaa waxaan ka dooranaa kansala u dambeeyay gabar baan ka dooranay la yiraahdaa dahaba daaba yuusuf cabdisaay ballan nooga qaaday oy u tiri waxaan idin dhisi isguul waxaan idin keenay soola
لنبدا مالك ان كوره اريد ان بانو دبيس كدب ان دمان ساران انا وحا كترسنا و بنالي هدي وايا بن افك انا غانت انا اسكو دغان وحا دولته كوتسنينا اي كونت كلي ان اي نسو غرغاران الا عدو نيكا صوت وجيرو دن ان بيك وا عدو عدو وحا كوتسنينا ان او نسو غرب قبطه او وخي ان تارن كره بي اي باد بو نسو تارت مقعيد عبد الواحد سوال مانتا عوشتها عن ودن حوالي مغالان دارفون دقاحلي و لغونا عنها برتا دير وحانك عوانا بيالان مطور و لويشاني تون سنة دسناي دو قووي مرقاكو اسكهلاواين اسكهلاوايا يهادات كميشي يودقين هين و مرقاكو بيالاواينا مرقو را عوشتها و هريسو طور كاسو حرمنا اني سوالا نولو سميا haddii mid kale noolu suur kara noolu suuro oo aan ku cusayna wata ee county county government ee sub county dawladda hoose ee mid kale aan ka caawana waxa weeye ee iskuulka waa hal galas weey ilmihi saddex galas haday marayaan halkii galas ay wax ku wada dhiganayeen ee mid oo balabale ah oo geed ah anaga intaan qarash isku darnay ee ayaa la dhisay معلمين تنا والله معلم سكول كاسنا دولد لما نحن كعسنينا هنا سكول أي كلاس ينور دستو معلمين بدنا أي كينتو إن أنا جوا حن كبرنا هي بناني وات مد اللوات مد سدحات مجال هذا إسبتال مرحو شين كم سنة هي لسنة هاي مجال عن هد عفمت عن لهنا أدب كده بس كده مكرتين وأنا أقول ده دول اسمه نور أو دارفور كهل هاي لبعضن بعد دارفور لو هاستا عيلكم هاي سنة إسوالكم هاي سنة بيم هاي سنة سكول كلها بقى هالقلا سلم هن لو دينا يسد حق راس وأقول رفع سنة بالعام تروح دينا قدران دولة كينيا مع كل سنة نواد بناني أنا قرقر وين نلص قرقر أو لبعضن بعد ماشي نواس ناقي أقعد لحد يقوم لا قبلي واسكو بوي هاي سكول كلها الله بقى way saddex galas ilmo ku dhigan hayaan dawladda kenya waxa ka haysanna ma iskuul ma haysanna dahaban aba ku dooranay waynu wacna casho kuuraan siine way u soo noqonayna tiri codka ma haysanna waxba kama haysanna kuuraa way heshay ma qalnay nooma imaada waxaan buug badan bay naga buuxiso cod badan bay noo qortay walaashin wax bayan qabaan ay tiri waxay noo qabtay sheeg jeeb kama hayna cadow meeshan way maada nooma imaada hada cadow waxaan ku cusineynaa inuu nu soo gargaaro ceelka naga halaabay waa oomanahay ilmihii iswaalka dhabar ku qaadnaa garabka aan lugayna hata gaari ma haysana meesha ay dhagax leen lugayna dhagax leen markaa tagna hala ay wadankiina kenya ay qor ma iswaal soo ma qabtiin la daaf yaa ta kuma haysana la daraba qaxootiga haddii waxaan rabnaa in la soo gargaar oo wax badan ba un baahan la sii haddii aan ka cusaneyna iyo wad banaanay dadka soo dujeero dhan inbiyaash iyo consolation dhanba